소리와 브라움 치카분 예쁘. وهاجاك تضبط كم احنا كوسو قادن دونا برامج كنا بني بو بو قال لما قاعد بحيط تاون كله فطبن بو قام وحا قراكا محمد علي بله سين هروش وشيقنا واقوي يعني مفكرة احنا اقاسمها قرار كما تحتوي جمهور السمالان وعصو كلا قراي بقاك كلا وغاضو بضان بو قان وحين تبضان كحلي ديري قلين وحين سونا يا تلوين كلا ديون ونرشينا كمارين دولا سوى كلا بو قان حقي سهر وحا كوحسان بغول طلابه هر الله قاضي دونا عشران لغو بران جامعادة الموضوع كوضو حق قرية موادن موغضن نقو موادن موغضن نقو سي سومالي هروب وغو مهما هذي اما مالكا موغا اما كا مغنو وحي تلمام يسا انا تقوب تشوكتات كم موغو تهدا المغن تهين لغو تبو وحو قد بادا قار نوشيق يابو غني ان اتكا غير قاو تهولها كسو عدا قوب تشوكتا قريقا اما قوبها كالدونة تشوكتا سوق اما نصحاب تهد مكالي تشوكتا وحيا واحد لعيا كقير قاضو sidoo kale wuxuu qodobkan qodobada qaar noo sheegay in la qaybso dareenka dadka la dareen qof qoyskaaga ama dadka la joogto asxaabtaada iyo familkaagaba dareenno in la dareen qoto waxay noqonaysaa inaad farxadna kula dareen ahaato iyo sidoo kale murugaba farxad wax laga yaabaa guulaha gaaraan inaad kula hambalyo ugu hambalyeyso oo hambalyo tiraho marka guul ay gaaraan hambalyadana waxaad ugu diri kartaa adigoo telefoonka garaaca adigoo warqad u geeya ama adigoo afka uga sheega lahaa hambalyo guushaad gaadhay oo kugu hambalyanaya sidoo kale haddii ay murugo tahayna waxa dhici karta tacsiil la soo darasta qaar ka mid ah asxaabtaada ama familka inaad iyagana aad ka tacsiiso qofka ka dhintay ama aad la daran ahaato aad kula daran ahaato xaaladda uu ku sugan yahay qofka sidoo kale wuxuu sheegayaa dadka ha ku qiimeynin aragti hore aad ka haysatay aragtida hore oo noqon karta mid kaa lumisa fursad aad iminka haysato oo ah qofka kula jooga inaad ku qiimeyso hadalka iyo waqtiga uu kula taagan yahay booqo goobaha aad kusoo kartay ama asal ahaan aad adigu kasoo jeeda for example waxay keeni kartaa farxad noloshaada ah inaad si weyn u farxdo amaad ogaatay inaad tahay qof jira oo dad badani ay aad u taageeraan oo familkaaga oo la sheekayso awiyaasha iyo dadka kaa weyn yaayeyaasha waxay qayb weyn ka yihiin noloshaada oo waxay kaaga sheekeynayaan taariikhooyin aanay kaaga sheekeyn karin dadka kale ee asxaabtaaduba go-aan ha gaarin adigoo caadifaysan oo noqo qof go-aan gaara mar uu xaalad caadiya ku jira caadifadu waxay noqon kartaa adigoo faraxsan ama adigoo caraysan adigoo faraxsan waxaa laga yaabaa inaad go-aankaaga xagga farxadda u badiso dad caraysan tahayna qaybta carada u badiso markaa go-aan ha gaarin oo isku day inaad xaaladaada dejiso markaas aad go-aan gaadho haddeed go-aan gaadhiso waayo waxaa laga yaabaa go-aankaada caadifada ku gaadho in aad aada uga qoomamayso oo dhibaato weyn kugu noqdo adiga mawduuca labaad wuxuu noo sheegayaa isku kalsoono kalsoonidu waxay qayb muhiima ka tahay nolosha biniaadamka guulaha waaweyn aad gaadhayso si weyn ayuu taabanaysaa waxaa laga yaabaa in ay ku gaadhsiiso meel aanad gaadhi lahayn haddii aanad kalsooni isku qabtayn waxay kugu sababaysaa inaad keligaa meel marto oo isku kalsoonaato kalsoonidu waxay kaa dhigaysaa qof adduunka ku noolaan kara maxbuus ha u noqon xeer wadareeda dad wada gaadheen waxaa laga yaabaa inaad xeer ka wada gaadheen inaad isku raaligelisaan laakiin raaligelin lama doonayo waxa la doonayaa guul ayaa la doonayaa kalsoonidu markaa way ku dhimanaysaa marka kalsoonidu waa inaad isku kalsoonaato ood xeerka haddii ama dad meel wada gaadheen ama qof aad ku raaligelinayso noloshaado dhan ha u luminin waxaad qof ku raaligelinayso waqtigaaga iyo noloshaadaba ha u dayicin marka isku day inaad adigu ishaato arrin kasta oo kuu rawalgeliya adigu gal oo isku day inaad hawsha iyo barnaamijkaas aad adigu naftaada u dhamayso isku day inaad qof kale ka sugto isku kalsoonow ogow inaad adigu ka guun gaari karto oo aad guul weyn soo hoyn karto haddii aad hawshaas si toosa u guda gasho isku day inaad adigu hawshaas siday tahay isku u gasho for example haddii kaaga jirto hawshaas qof madaxa oo ama dowladda aad ka tirsan tahay ama meel aad hawl ka doonayso qof mas-uulka ah waad ka baqayso inuu adiga kusoo diido ama uu ku dhalaaceeyo ha ka baqin isku day inaad adigu tagto una sheegto inaad adigu hebel tahay oo doonayso waxaayo waxaas kadibna isku day waayo laba midkood buu kusoo siinaya jawaabood laba jawaabood midkood buu kusoo siinaya ama inuu ka aqbalo hawshaas kula dhameeyo ama inuu kaa cududaarto aanu kula dhammayn karin waayo adiguna kalsoonidaadii ayaa kor u qaadmaysaa
markaas ku dayaxa u kasta oo kugu adkaatay inaad adigu madax madax u gasho. Marka arrin kula soo godmoonaado, ha nixin oo isku dhex yaacin. Isku day inaad hawsha si kalsooni leh u xaliso. Isku day inaad adigu meel mariso naftaada oo aad hawshaas si kalsooni leh oo deganaan leh oon dhibaatooyin isku adigoon isku furaynin u xaliso. Isku day inaad adigu naftaada la xaliso hawsha kula soo godmoonaada. Waxaa jira xoogag adiga aanad arkaynin oo diidan horumarkaaga. Isku day inaad xoogaga ka adkaato. Waxay waxa lahaa tartanku wuxuu ka dhacaa internal iyo external. Internal waa adiga gudahaaga, externalna waa dadka kale ee adiga kula tartamaya, ifacaaga ama kaa waaweyn ama kaa yarar. Marka isku day inaad adigu horta marka hore tartanka ugu adiga la sheegaa waa gudaha internal competition weeyaan. Marka isku day inaad adigu internal iska soo guuleysato oo naftaada meel mariso, kadib external iyagana waad ka guuleysan sa waa ciyaar ama match aada u fudud weeyaan. Haddii aad internal soo guuleysato oo aad external si weyn ugu guuleysan karto. Marka waxaa jira xoogag aanad arkayn buubuubka qof. Xoogagaas aanad arkayn waxay diidan yihiin ama xeerkoodu yahay inaan tallaabo ka dheeraynaysa aanay qofku qaadin oo ay mar walba jecel yihiin xoogagaasi wax la tallaabo isku tallaabo noqdaan. Laakiin adigu ha aqbalin, waayo dadkii adduunka horumariyay may aqbalin xeerkaas oo inay ku xidhnaadaan square oo ay tallaababa qaadi kari waayaan. Laakiin way jabiyeen xeerkaas oo silsilada way jabiyeen, waxay qaateen xeerka inay dheereeyaan oo ay xawaaro qeyrulcaadiya jaraan. Waayo waxay gaadheen mustaqbal aada u weyn oo aada u wanaagsan oo ragga maanta teknolojiyada heerka soo gaarsiiyey qaarkood leerarkanan iminka isku arkayno shiday. Marka ha aqbalin xeer yar oo adiga kugu haynaya square yar oo aada u kooban. Waxaa jira marar badan aad adigu tashuush naftaada ku furta ama dad kale ay kugu furaan tashuush. Ha aqbalin tashuushkaas oo iska tirtir. Tashuushkaas wuxuu noqon karaa in for example ama naftaada kugu tiro ama dad kale kugu dhahaan hebel ama heblaayo waxay ku guuleysan waayeen xaaladan aad iminka adigu wado ama waxaanad wado dad hore ayaa ku daalay. Marka adigu maxaad iska daalinaysaa? Waa tacab khasaar waxyaabo kaloo la mid a. Ha aqbalin noocaas oo kale, dadka noocaas oo kalena waxbana ha ka qorin, waayo tashuush ay kugu furayaan. Waxaad ogaataa inaad adigii dadka kale wax ku guuldareystay in aydan isku mid ahayn oo aada laba qof oo kala duwana tihiin, kala aragti tihiin, kala hadaf tihiin, kala wado tihiin oo kala waqti tihiin. Marka isku ogow inaad adigu adigas tahay, marka tashuushkaasna ha aqbalin. Waxaa inta badan jira dhalinyaro badan oo aanay waxbarashadan uga hadha iyagoo tusaale ka qaadanaya dad kale oo iyaga ka duwan oo waxbarashadeena sidaa uga hadha. Qofkaad tahay unbaad tahay mana noqonaysid qof kale. Isku day inaad adigu ishaato. Waayo waxaa la dhahaa adigu haddaad istahay waxaad gaaraysaa waxaad adigu doonayso. Labiskaagu ha ku farxad geliyo. Waa mawduuca labaad oo buuggani soo qaadanayo. Wuxuu soo qaadanayaa inta badan dharka iyo weliba labiska qofka. Waxay soomaalidu hore uguma mahday hugaagu waa kula marti taga. Sida mahmahda inoogu muuqata waxa weeyaan meel kastoo tagto qofka marka hore intaanaad hadlin waxaa la qiimeynayaa waxaad xidhan tahay iyo waxaa sidaad u egtahay baa la qiimeynayaa. Markaas ayaa kadib la eegayaa internal waxaa kugu jiraya hadalkaaga lagula hadlayaa. Marka isku day inaad externalna aada isku hagaajiso. Qasdi buu leeyahay buuggani ha u labisan marba wixii aad kasoo gaadho. Labiso wixii markaa ku cajab geliya ama wixii adiga markaa xaalada aad ku jirto. Marka wuxuu leeyahay maryaha doontaa iska xidhan iyo wixii markaa ka agdhow markaa qasdi u xidho oo maryaha xaaladaad joogta u xidho ama sida adiga ku farxad gelinaysa. Nadaafada jirkaagu waa muhiim. Sida nabigeena sallallahu calayhi wasallam inoo sheegay in nadaafadu iimaanka ka mid tahay. Markaa in nadaafaduna qiimo weyn inoogu fadhido oo inaguna is nadiifino ayuu qodobada qaar inoo sheegaya. Markaa aynu ku dadaalno nadaafada jirkeena. Mawduuca afraad wuxuu inoo sheegayaa hadalkaagu xiisaha abuuro. Hadalkaagu xiisaha abuuro. Mawduucan afraad aqoonta kugu jirta maskaxdaada cidi ma arkayso. Waxaa kaliya aad ku muujin kartaa hadal ama qoraal. Marka isku day inaad hadalkaaga markaad hadlayso xiiso abuuro oo aada u sokobto oo nuxurka dadka u sheegto. Xaalada la jooga hadalka baxsanna ha ku hadlin, waxay keenaysaa in dadku kaa xiiso dhacaan, weliba hadalkaaga la qiimeyn waayo. Isku day goorta aad joogto hadalkaaga inaad ku jaan goydo.
سوق راح لها أفر نوع ضدها بتشرا ما حشرا قف مركو هلا يو لرجي سنة قف مركو هلا يو المقري قف مركو هلا يو لرجع سنة هذا الكيس قف مركو هلا يو هذا الكيس مسكح لقف كده جستها وست توسع وكله مركو حلا راح أقول لك سنة لابد قف يقول ضمبي قف مركو هلا يو لرجي سنة لرجع سنة هاي قف مركو هلا يو مسكح لقف ك وست توسع وقول عيب لي بقف كسلية تبقيت هذا القف كاسكو شيء يا ما فعل أذوب بدشيت وأيو هذا كاس حيسوين بليه وقف نمبو مسكح يسي يحكي لي وليبا كصواب إنه فعل وبدله وعسو ذكر إنه شيء بوق إنن هرم رينو كرت ذا هذا الكينة سكوب بيجدا هذا الك سدا ومعنى ناوية شو سدا كلا إن تقف قن عن كرت أو تقن عن كرت عادي والله الله بيننا تقن عن لكن تقن عن سو حرم على كلا واحد كلا تضيع بدن أو أقون بدن له أو أقون تلبيه جري يحكى بدن له حدنا أن تدك قن عنكر سدوا كلام واحد كلا قف أنا أقون بدن له أو حدنا تد بدن قن عنكر أو أعلقو تلمع ما أفتهن مركز سكودا هنا أفتهن غطاء طو أو طو برتا أفتهن لماذا أو سكودا إذا إن تد بدن قن عنكر تو سدوا كلام حبوق إنه طابنا يا مخ قف كل حلا يو أما قف حكوش شيء يو سكودا هنا تسوى عنو دقيستو وليبا اتسوى عنو استاكتس موجسانا ان القفك هذا الكيس السوى عنو لوحا سوى يحرق يبا موحا وكو شاقي مهيم كويا او سوين قفكونا وحكو شاقي حالة دادا نوع عادو سوى انتهي القفك ودقي سنسو موضوع عشان ادو حنو شاقي كرارسو اقوان تادا سينو قلنا هاي برتياق سومالدو حهروغو مهما هذي برتياقان بريو مكرارو انسيدا كم موغطا مهما هذاسي قفك ميشي سيتشوغا مروالبا inaan waxba u kordhin oo maanta hadan kursigeega ku fadhiyo ilaa 10 sano dambe inaanay waxba ii kordhinin laakiin waxaan isku dayday inaad noqoto qof ku dhacle oo isku dayay inuu marba meesha taagan yahay ka dhaqaaqo u dhaqaaqo meel ka duwan si uu u gaaro guulo waaweyn kadib jaamacad ma ka dhameeyso heerka koobaad aad jiray waayo aqoontu ma leh meel bartilmaameed la dhaho way ku joogtaa waxa jira heer labaad waxa jira PhD waxa jira aqoon korsi aad u badan research baa jira university region marka aqoontaada heerka koobaad for example dhameeyso shaqo gasho waxa laga yaabaa inaad shaqaysan laba gelin isku day inaad ilaa bacda maghrib ama waqtigaad faraqada hayso aad ahaato qof aqoon korsada ama jaamacad heerka labaad bilaaba si aqoontiisa iyo waqtigiisa markali iyo wada karaan sidoo kale isku day inaad barato luqadaha kala duwan ingiriisida faransiiska carabiga aanad ku eekan luqadaada soomaaliga iyo luqad kale ba isku daydo luqado badan inaad barato waayo xalaa qofku ku luqado badan yahay ayuu ka intelligent yahay marka isku day inaad aqoon badan barato inaad luqado badan barato akhri jornaalada oo maalinki ugu yaraan hal jornaal ama half jornaal akhri waa xalaga habaa hadaba journal-kaas min maalmo hor soo baxay waayo waxa ku kabcaya wax akhriskaaga aqoontaada wax badan ayaad ogaanaysa akullu min waqtigaaga waxaan wax barasho iyo shaqo toonahay isku day inaad waqtigaaga ku koobto labada wax ama wax la xiriira labada wax oo aad naftaada ku kubciso waayo waqtigu labada xaaladood midkood una kaaga lumo tuuchi maskaxdaada waxaan ognahay maskaxda inay tahay mashiinka qofka binaadanka ka shaqeysiisa mashiinka u fikirta wax u hal abuurta wax u sheegta inuu qabto joojisa wuxuu qabanayo bilowdo wuxuu qoodo marka maskaxdu waa lama huraan maskaxdu waa qayb muhiim ah oo jirkana ku taala marka mowduucan la xad waxaan leeyahay tuuchi maskaxdaada nolosha waxay ka xigtaa xagga mustaqbalka waxa imka jooga ama waxa imka dhacaya wax hore loo qorsheeyay waxii na soo dhaafayna already way dhaceen oo waxaan imka laga daba tegi karin laakiin waxa imka waxa soo socda waa wax imka la qorsheeyo hadhowna dhici doona marka mustaqbalku wuxuu ka xigaa xagga hore isku day inaad qorsheyso oo aad u dhigto qorshe wanaagsan si aad u gaadho horumar wanaagsan mustaqbalkaaga isku day inaad qorsheyso oo aad maskaxdaada tuujiso si kastoo aad wax uga fikir karto marka aad mustaqbal wanaagsan oo aad u ifaya aad samayso kolba intuu hadafkaagu leeyahay ayuu itaalkaaguna leeyahay waxa macnaheedu tahay qofku intuu hadafka u dhigtay in ka badan ma qaban karo
haddaan tusaaladii soo qaato, haddaan saddex point meel ku kala calaamadiyo, aan aho point A, point B iyo point C. Point A baan ka dhaqaaqaya, point B baan tegaya. Hadduu point B yahay markayga koowaad hadafkayga, waan point A ka dhaqaaqayo. Markaan point A ka dhaqaaqo, waan point B tago. Wax ka badan ma tegi karo, point C ma tegi karo, waayo hadafkayga markaygii horeba ahaa point B. Laakiin haddaan point C ka dhigto hadafkayga koowaad, hadafkayga koowaad, oo point B-na ka dhigto bartan ku nasanaya, waxaa hubaala inaan gaari karo point C, waayo point A baan ka tegayaa, point B baan tegayaa, waan ku yara nasanayaa, point C baan tegayaa. Way fududahay inaan tago point C, laakiin haddii aan marka horeba point C hadaf ka dhigan, way adkaanaysaa, mana suuragelaysa inaan gaadho, waayo markii horeba hadafkayga kumaan darin inaan gaari karo. Fuda inaad hadafkaaga kor u qaado si aad u gaadho meel aad u sareysa. Todoba, maaree waqtigaaga. Waxaan ognahay waqtigu inuu yahay meesha waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka inta adduunka ku nool yahay loo xisaabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga si weyn buu noo weydiin doonaa. Waa waxa la iska xisaabin doono qofka intuu noolaa iyo wuxuu qabtay. Wax kasta waxaa laga bilaabaa min eber ilaa iyo inta qofka awoodo ama inta ugu sareysa. Laakiin waqtiga ilaahay subxaana wa tacaala in siman ayuu ina wada siiyey. Taajirka in siman buu siiyey, faqiirkana in siman buu siiyey, qofka shiikha in siman buu siiyey, qofka kalena in siman buu siiyey, gaalkii muslimka waqti siman buu siiyey. Oo intoodaba waxaa la siiyey 360 maalmood, waxaa la siiyey 20 isbuuc, waxaa la siiyey 12 bilood, waxaa la siiyey 7 maalmood, waxaa la siiyey 24 saacadood. Dhammaantood waxay ku kala duwan yihiin siyaabaha kala duwan ay uga faa'iideystaan waqtigooda. Marka waa inaad isku daydo inaad waqtigaaga si weyn uga faa'iideysato. Sidoo kale qor maalmihii kusoo dhaafay oo isweydii, oo warqad samayso, timetable aad ku qorato wixii kusoo dhaafay, wixii aad qabatay, wixii aad ku lumisay, wixii aad qorshaysay ma qabatay, wixiise maxaa kaa lumay, maxaa hoos kaaga dhacay, maxaase qabatay, aad ku guuleysatay. Warqad samayso timetable oo ka kooban 3 kolom, aad ku kala qorto for example muhiim, waa muhiim, waa yar muhiim, iyo waa muhiim ah. Markaa saddexda qaybood markaa waxay ku kala samayn karaan timetablekaasaad samaysay. Markaa wixii muhiim inaad xaggan ku qorto, wixii yaro muhiim inaad xaggan dhexe ku qorto, wixii aan muhiim ahayn halkan. Markaad qiimeyso wixii aad qabatay iyo wixii aanad qaban, waxaa markaa xagga kaaga soo bixi kara waxa aad qaban karto. Markaa waxaad kansalaysaa waxyaabihii aan muhiimka ahayn, waxaad markaa si toos oo qabanaysaa, oo markaa gradually kor uga kacaysa graafkaaga, bishii ugu horreysay ama bishii tan ka horreysay ama weegii ka horreeya ama sanadkii ka horreeyay. Markaa isku day inaad timetablekaas samaysto oo aad adigu. Sidoo kale qof bini'aadamka waxaa jira qof waliba waqti uu firfircoon yahay inuu wax qabto. Waqtigan aan ugu jira hadlay waa waqti aan jecelahay inaan wax duubo ama aan wax qabto. Marka isku day inaad qabato waqtiga aad jeceshahay, shaqada aad doonayso inaad qabato, isku day inaad waqtiga aad firfircoon tahay qabato. Waqti kale ku beegin si shaqadaasi aad kugu fududaato. Isku day in aad qabato shaqada xilliga aad jeceshahay. Waxaa sidoo kale yareysaa inaad marba ku boodo hawl adigoon dhammaynin hawshii ka horreysay. Isku day inaad hawsha markaad hayso dhammayso, kadibna u gudubto hawlaha kale si ay u noqdaan waqtigaaguna oo aad kugu safgarow. Haddii kale waqtigaa kaaga lumaya oo waxbaba kuma suuragelayaan, haddii aad marba barnaamij ku boodo ama hawl ku boodo, waa inaad marba isku daydo inaad hawshaada hore dhammayso, hawshan kalena usoo gudubto. Mawduuca 8-aad wuxuuna leeyahay xiriirii dadka. Waxaan ognahay dadka horumarka gaara ama dadkuba u kala horumar badan yihiin in siday dadka ugu kala xiriirisa ogyihiin. Dadka kala faa'iideysta waxaad adigu hayso ha kaa faa'iidaan, waxay igu hayaan adigu ka faa'iid. Markaas isku darsataan waxaad gaaraysaan horumar loo dhan yahay. Waxaad helaysaa waxaanad ogeyn. Markaa isku day inaad dadka xiriiriso, aad la hadasho, xitaa haddaanay adiga kula soo hadal, isku day adigu inaad la hadasho. Mawduuca 9-aad wuxuu inuu sheegayaa shaqo doono. Tacliin aan xirfad wadan waxaanay wax badan ma samayso. Waxaan ognahay in xirfaddu ay qayb muhiima ka tahay shaqada. Markaad tacliin barato, waxaad kale doonaysaa inaad shaqo gashee, bal marka hore xirfad kusoo lamaanay shaqo. Xirfad tacliin lagu daray xirfad ayaa shaqo wanaagsan keenta. Sidoo kale adigu markaad shaqo doonayso, isku day inaad iibgeyso, aad isku iibgeyso xirfadaada. Waayo qofkan milkiilaha ama qofkan shirkadda maamulaya wuxuu aad asiga baahi kaaga baahi weyn qof ka shaqeeya booska. Markaad tus
inaad adigu tahay qofkii baahidan u buuxin lahaa oo booskan u buuxin lahaa. Marka sidaa shaqo doonato, marka adigu iibi, marka aad shaqo wanaagsan ayaad helaysaa. Mawduuca tobnaad ama mawduuca ugu dambe, mawduuca tobnaad waxa weeye hano shaqadaada. Jaamacadda markaad dhammayso, shaqadii doontay, shaqadii heshay, lagugu yiri internship noogu shaqee, ma hal bil oo temporary noo shaqee. Waxa weeyaan temporary-gaas ama internship-kaas lagugu tijaabinayo. Adiga aqoon laguma kordhinayo, waxa la doonaya lagu tijaabiyo oo la eego booskan miyuu yahay mid aad ku soo baxaysa mise maaha. Marka isku day inaad shaqada ama booskaada hanato oo aad tusto dadka oo aad siibiso inaad tahay qofkii kusoo baxay. Marka booskaas waxaad ku hanan kartaa adigoo shaqada si wanaagsan u qabta ama shaqada isku day inaad si wacan u fahanto oo aad maalin walbana waqtigaad timaado, waqtigana si wacan u ilaaliso oo shaqada ku hanato, kadibna aad hesho booskan boos ka sareeya oo lagu qaadaba booskan aad ku habooneed boos ka sareeya oo aad kusii baxaysaba. Markaa isku day inaad saa u gaadho oo aad shaqadaada hanato. Waxaan intaa kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii Bunniyo Buuggan toddobaadkan kusoo qaadanay buugga la magaca maxay 10:10. Faala xagga hoose noogu soo qor haddii aad doonayso ama aad warbixin hayso, sidoo kale si aad noola socoto ama la socoto barnaamijyada markaan soo dhigno, subscribe taabo iyo sidoo kale follow, like, comment iyo share intaba si aad noola socoto annaga. Intaa waxaan idinkaga tegayaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan, barnaamij la mid ah. Salaamu aleykum.